بسم الله الرحمن الرحيم ويقا صوردح قلان برمامج كي عاو وخدكونا وعسلا ويسكو قوين يي آدي آد بانو غحوما هاي برمامج كوا برمامج حيسالة قفكي واحان يدين شيغي قيبتي وقو خطر سنايد حتى ايان يدين شيغي ولا ليال ويقا صوردح قلانو برمامج كي وقادين موقتاي قاب كوس عدين بي بي سي دي في او دي ويراري تبعنا كول بي يغو سو والين وحن يدين شيغ يا ولا ليال بي بي سي دي يها مروان سلوب سو دو بي بي سي دي يا في او دي واد ارغتين ان هويه نوقدين او دخدخاد نمدي يو متقانا اي كبخين او قبيل يا عنصريه نوقدين هدبا وح تارغت غريستان حديث صحفيين اي كو جيران وحي تارغت غريستان مر ولبا صحفيين تودو gobolada awdal iyo bariga oo ay raahdan isaaqa dulmiyay wuu xasuuqay in yar isoo eega waxa koonfurta Soomaaliya ay ka sameeyaan hadaba beelaha hawiyaha ugu badnaadaan si fiican ay soo maqla si fiican ay dhageysta waxa la yiri maroodigu tagarta saaran market kala tasaaran buu arkaa hadii dad diri ku jiraan oo biyamaal ahmeda sifi aan hayso eegan qisaad uu naxdin badan waxa ay koonfurta Soomaali soo inagayna meedhaadaan samaroon iyo dadka harti ee bariga degad dhibaateysan oo xasuuqdeen oo aad sad bursi ku sameeyseen oo inaga isku ma keen diraan oo kama dhigaan inaynu inagu dulmiyeeyno haysano dulmiga iyo wuxuusnimada iyo cadawtinimada iyo xasuuqa iyo dhibaatada ay koonfurta Soomaaliya ka sameeyeen baan caawa idin sheegayaaye inaynu inagu wax dulminay iyo inay iyagu waraabayaal dugaaga yihiin ay dadka cunaan caawa kala cadaanaysaa soo dhawaada gobolka Shabeellada Hoose la idhaahdo waa gobolka ugu khayraadka badan leh dadka dhulka Soomaalidu degaan iyo inta afka Soomaaliga ku hadlaysa Shabeellada Hoose gobolka Shabeellada Hoose waxaa dega dad dir ah biyamaal ahmed ah dadka biyamaalkii waa dad culimo ah oo masaakiina waxaana ku abtirsadaan dir dadka biyamaalkii waa dadkii koonfurta Soomaaliya markii uu talyaanigu reeranayay hawiye iyo digriye milifle iyo jareer weyn iyo waa dadkii talyaaniga isku xoreeyay waa dir biyamaal wey dadkaasi waxa Ilaahay siiyay dhulka caalamka dhulkii ugu qaalisnaa marka waa meel waxa weeyii jasiirada badii iyo wabigii baas dhinac galay guryaha marka ku yaala hadaad aragtay iyo dhirta iyo guryaha isdhex galay Ilaahay ayaa ku keenaya fajac waxaad soconaysaa halkana dhul Soomaaliyeed ba maaha nimcada Ilaahay meesha dhigay guryahooda iyo masaajidada badan madrasadaha iyo guryaha madrasadaha badan dadka biyamaal la yiraahdo biyamaal lama oran jirin diinmaal baa loo oran jiray markii dambe ee dhulkoodu barwaaqada noqday ee biyuhu sidaa u fadhiyeen baa biyamaal loo bixiyay khudaarta ugu badan iyo beeraha ugu badan ee cambaha iyo muusku ka soo boqo oo waa dadka biyamaal qale hadaba dadka biyamaalka waxa lagu dilaa waa biyamaal ahmed ah laba arrimood baa lagu dilaa oo waliba dadka hawiyuhu si arxandaraa ugu dilaan labada arrimood waxay yihiin walaal dadka masaakiinta culimada ah waa dhulka khayraadka Ilaahay dhigay iyo reer Sheekh Saxaaq oo ay sheegtaan oo ay taageeraan oo ay jecel yihiin waana dadka marka inta afka Soomaaliga ku hadasho la yiraahdo wax reer Sheekh Saxaaq jecel oo runtii fadhiga uga kaco oo ku dhinta dadka biyamaalka la yiraahdo la yiraahdo ay weeyaan waa labada arrimood baa lagu dilaa haddaba maxamed xaji ibraahin ciqaal allah ay raxmaan raaximiin markii uu raisul wasaaraha noqday dadkii codka ugu badan siiyay ayuu ahaa maxamed xaji ibraahin ciqaal markaa uu raisul wasaaraha maxamed xaji ibraahin ciqaal wuu u hiiliyay oo qabaail badan oo doonaya dhulkooda inay ka qaadaan buu uga hiiliyay maxamed xaji ibraahin ciqaal waxay siiyeen allah ay raxmaan raaximiin beero badan bay siiyeen oo jamaama ku yaala iyo Shabeellada Hoose aad iyo aad bay u jeclaayeen markii aynu goon isku taaga ku dhawaaqnay ee ay Soomaaliland ay go'day dagaalkii sukeeya dhacayna maxamed xaji ibraahin ciqaal oo madaxweynaha ka noqday Soomaaliland aad bay u farxeen maxamed xaji ibraahin ciqaal markii uu sameeyay xusbigii udub iyaguna waxay sameysteen maamul udub laan la yiraa waxa ay ka taagteen marka magaalada marka calan uu ku qoran yahay udub
udub laan uu ku qoran yahay waxaanay taageereen maxamed xabji ibraahim ciyaalay aad u jeclaayeen waa dad aad iyo aad u jecel haddaba waa labada arrimood ee beesha hawiye iyo dad badan oo koonfurta soomaaliya ka soo jeeda ay dadkaasi arxandaraa ugu dileen dhacdada ugu xun ee dadkaa loo geystay waa xasuuq waa kufsi waa xaqdarro waa xaqiraad warbaahinta looma ogola oo dee warbaahinta b b c da iyo v o eda dee ugu badanoo waa tan hawiyaha adde suxufiyiintooda inay soo hadlaan lama ogolo waa la laaya xabad baa lala dhacaa dadkaa xasuuqa iyo dulmiga loo geystay waad ka muraara dilaacaysaa dadka waxa sidaa u gelayaa waa hawiya weliba beesha habargidir la yidhaahayo sacad dadkaasi hal warbaahin bay lahaayeen oo la odhan jiray raadio shabeellada hoose waa kii xasan sheekh maxamuud ka xidhay sababta uga xidhayna waxa ahayd waxa meesha ka dhacaya inaan la ogaan haddaba dugaagga iyo waraabanimada hawiya ayaan maanta idiin soo bandhigayaaye dadka habargidir la idhaahdaa ee wuxuushta ee dugaaggii sida ay dadkaa ula dhaqmeen baan idiin soo dhigayaaye in yari soo daawada dhagihiinana isiiya soo innagayna ma idhaahdaan xasuuq baad ka geysateen somalilan oo samaroon iyo dhulbaanti warsangeli baad dhibaataysee hawiye sawirka u qarsoon iyo waxa uu sameeyaan idiin sheegayaaye in yari soo eega halkana ila daawada walaalayaal dadkaasi waxay u dhexeeyaan saddex arrimood biyomaal axmed weeye saddex arrimood bay u dhexeeyaan amisom oo madfac iyo gantaal maalin walba la eegato baabuurta marsiisa beesha hawiye oo kursiga ku baabiisay iyo al-shabaab bay u dhexeeyaan magaalada marka way baabaaday fiidiyogani waxa weeyi waa islaan baraha bulshada lasoo dhigay waa islaan sideetan jira islaan sideetan jira weeyi oo dhashay islaan sideetan jira ayaa waxaa lagu gubay gurigeedii oo si arxandaraa loogu gubay iyo lix caruura oo masaakiina dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ugu naxdinta badan bay ahayd ee shabeellada hoose ka dhacday waxaa gubay habargidir ayaa gubtay islaantaasi sideetan jir baa lagu qiyaasay inantay dhashay iyo lix caruuro haysay ayaa markii aragtay in cadowgu ku soo socdo inanteedii bay ku tiri adigu carar adigu carar bay ku tiri adigu calaaya xaal waxay islahayd lixdan caruura iyo adiga waxba lagu yeeli maayo isla goobtii baa lagu gubay waana kan iyada oo iyagoo bislaaday runtii walaalayaal caruurtaasi lix caruuroo mayeedhaanay ahaayeen hooyaduna waxay ahayd islaan sideetan jira qadiijo nuur baa la odhan jiray aad iyo aad baan uga damqaday hal saac baan ooyayey
si wuxuushnimo oo arxan darraa baa loo dilaa. Dadkaasi kuma koobna un intaase. Dhacdadii labaad ee ugu darnayd waxa ahayd arooskii 23 qof amiso maxabadda ay la dhacday. Wax alla wax ka hadlayaa ma jiro. Waxa kaloo idin tusayaa walaalayaal bas ka soo baxay qoryoole meel la idhaa oo beledweyne ku soo socday oo dad masaakiin oo beereladii sideen sida loo galay iyadana eega. qudaarta laga raray ayuu ka baxay Banaari oo awlkii safarkiisa ahaa xalay waqtigii 10kii ay tahay ayaa wadadan meel qoryooley u dhow Amisom ay roondo ku sameeyay labadan awo maalmahan dhow baadeeladan waxay roondo ku sameeyay sida qoryooley soo leheedii dhulkan garasheereed meel ilaado aqnaha ilaa xarada dhulkan dhan habeenkii roonday sameeyay Amisom haa ciidamada Amisom haa haye gaariga safar uu ku jiray ciidamada Amisom roondo sameeyaysa ayaa wadada ku jirtay ayuu la kulmay sidii baa baashilka gaariga loogu dhuftay ma garatay waa gartay gaariga imisa qof aa saaray gaariga waxaa saarnaa laba haweena iyo afar raga waxaa tir wuxuu ka baxay Farxaane xaguu ku sii socday baydhabo meesha khudaarta loo raray baydhabo ahayd wuxuu ahaa gaari homeya haye baawarta yarada oo baydhabo khudaarta geysa ayuu ahaa wiilka daraawalka ka ahaa wiil aan qaraabo shakinahay ayuu ahaa marka sidii baa meeshaasi shilkaas ugu dhacay saddex baaluuto oo baashuka aan socno iyada hadda ay wataan ayaa saaka gaariga meesha ninki aan soo qadna hortiisa yaalan gaarigana awalkii hore tacshiirad baa lagu furay baas oo qoriga la yidhaahdo bkmka ayaa xasaasiisa qasharkiisa meesha tuurnaa marka dadkii oo u dhowaa oo xalay meelaha kasii araray ay saaka miidkiina ay nala soo qaadeen aan wareysanay tacshiiradaa furaysay bas kadibna baashukaas ayaa madaxa loo geliyay waa gartay adiga ayaa kuu sheegay qaabkaad wax iigu sheegayso ood wax iigu sharaxayso sidee ku ogaatay sidee warkaas ku heshay anaga xalay jugto dhahayso waan maqlaynay gaarina waa la soconay telefoonkii saakana lixdii baan tagnay lixdii aroornimo haye waxba noogama horeynina gaarigaasi oo aan awalba wadada shaki ka qabnay nimankii telefoonadooda ay dameen darteed aan u baxnay kadib markaan tagnay waxaan u tagnay gaarigii inaan la joogin kadib markaan miidkii waxaas inaan qaadno damaanay ciidamadii kale oo shabaab noo imaatay ay sawir waxtaas ay qaateen markii dambe waxay dhaheen dadka meelaha geyn kartin geeya la aaso dadkii wa oo gubtay oo madoobaaday ayaa gaari meesha kasoo saarnay waa garta waxaad ii sheegtay gaariga inuu ka baxay Farxaane baydhabo uu kusii socday lix qof ay saarnayd qudaarna uu siday jugtaana aad maqasheen aad ka waraysheen kadibna aad gaarigii meesha ugu tagteen waayahay ma gaarigan oo keliya kuma koobna Amisom min badan bay kaare marsiisay waxa sidaa u basaasaya Amisom ku dira ee Al-Shabaab ugu sheega hawiyahayen waliba beelaha sacad hawiya wuxuu noqday walaal dugaag buu noqday dad cun buu noqday dad aan jaarnimo iyo muslimnimo dadka maanta miidiyaha fadhiya warbaahintu ma waraysato cidi uma doodo cidi kama hadasho dadkaasi way dhammaan waayeenuun mooyaane wax alla wax teelo oo loo dhigtay ma jirto kufsiga guryaha lagu gubayo dhibaatada maanta marka magaalada marka la idhaa meel laga guuray bay noqotay sidii gantaaliya madaafiic loogu qiraacay hawiya wuxuu noqday ilaahayow ka weyna igahay ka yarna igu soo daa dhulkiisii intuu daarood ku casuumay oo uu iska dhicin kari waayey ayuu dadka masaakiinta ah isagoo shaadhka dowladda xidhan uu ku xasuuqayo ku baabiya dadka noocaa samaynayuun baa adiga intay ka afbadiyeen miidiyaha soo fadhiistayo awdal iyo waxay farta ku gadaan oo keliya iyo gobollada bariga war adigu madaafiic miyaad u adeegsataa dadka reer awdal Amisom miyaad u dalbatay bariga ma dad baad ku xasuuqdaad guryaha ku gubtaa ilaahay baan kugu dhaarsayay maanta waxa kaloo idin tusayaa walaalo tanna ila daawada dadka Soomaali oo dhan baa dhagaa ka furaysatay gobolka Shabeelle Hoose Abdiwaxid Axmed waa wiilka ay dhashay hooyo raaxa Axmed Cali oo 82 sano jir xanuunsanaysa iyada iyo gabar ay iyay u ahayd oo Abdiwaxid dhalay iyo laba wiil oo kale oo dhalinyaro ah ay ciidamada Amisom ku toogteen gobolka Shabeelle Hoose
cabdiwaaxid oo aan telefoonka kula hadlay ayaa ii sheegay in hooyadiisa ay xanuunsaneyd oo laga soo qaaday deegaanka shalambood cisbitaalna loogu soo qaaday muqdisho. Waxaana la socday gabadhiisa Samsam cabdiwaaxid oo 9 sano jir ah iyo 2 wiil oo saaxiibadii ah si ay muqdisho u keenaan. Laakiin waxaa gaadhigii ay la socdeen ka degsaday oo toogtay ciidamada amnisoome ee ku sugan gobolkaasi. Cabdiwaaxid ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen. kana ila daawada walaalaya dadka nooca wax u dulmiyeeya waa tan markana hadaba siday noqotay markii sida u eegtaa ay hadaba marka waa meesha aad moodo doonta quruxdeeda ee biyaha iyo shacabka ayaa u barkacaya deegaanada kale ee gobolka ka tirsan waxaana barkacan uu imaanayaa kadib markii bandow lagu soo rogiyay xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay isla markaana dadka ay cabasho ka muujiyeen bandowgaasi bandowgan ayaa ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay magaalada ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay oo ruxaya qaybo ka mid ah magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose kaasi oo lala beegsanayo xubno ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya waxaana magaalada maalinkii afraad uu yahay mid dhaqdhaqaaqyada uu hakada ku jiro dhanka ganacsiga maxamed cismaan yiriisi oo ah guddoomiyihii hore ee magaalada marka oo u waramay tv-ga bulsho ayaa beeniyey wararka sheegaya in bandow ay saaran tahay magaalada kana jiraan barakac ballaaran oo ay sameynayaan dadka shacabka halkaasi waxa uuna sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada marka ay ka dambeeyaan dad dana gaara wata oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay shariif xasan sheekh aadan sida uu hadalka u dhigay horta marka ayaamihii hore waxay ahaataba maanta ku afar meesha la yidhaahdo suuqa weyn ee bakaarada iyo ganacsigii dharaa xiran afar maalmood waxaa ka socda qaraxyo bamba gacmeed ah waa yahay allaahuma sali calaa maxamed kana ila daawada dadkaas sida loo galay waad muraara dilaacaysaa saakii suuxnimadii hore ayaa hooyo iyo gabaryaran dhalay iyo labo wiilo saaxiibaday waxay kasoo qaadeen buulo maren markay magaalada kasoo baxeen magaalada afkeeda ay marayaan ayay ciidamada amisoon magaalada joojiyeen markay joojiyeenna si naxariis daraa ayay dib ka dejiyeen gaariga ayay afartoodiba dileen dadka dhintay ee aad ii sheegtay in ehel ehelkaagu ku jireen imisay ahaayeen dadka ehelkaaga maxayse kala ahaayeen hooyaday oo sitay jira oo xanuunsanayd oo xamar la sooday gabar yar oo anigu aan dhalay oo 9 bilood ah hooyadana xanuunsanayd iyo labada wiil oo gaahiya waday waday hooyo iyo gabadha oo saaxiibaday ahaa haye dilku sidee u dhacay markaa wuxuu u dhacay magaalada afkeeda intaan magaalada kasoo qamaani badan magaalada u muuqato ayay ciidamadu meel aan lagu aqoonin oo aan horey lagu aqoon intay ku joojiyeen kadisa oo joojiyeen oo gaarigay ka dejiyeen afartoodiiba ayay dileen markay dileenna meeskoodi way iskorsaareen sabab la idiin sheegay oo lagu maagay ma jirtaa maya wayba cadli maayaan hadda magaaladii ayaa aada u kacsan magaaladii baa kacsan oo arrintii ka cari dadkii ka caraysan marka dadkiibay kale inay laayaan baaba laga baqayaa marka cidnaba la cadli maayaan ciidamada dowladduna way tageen meesha way arkeen meydka iyagaa ku hormaray iyagaa dadka meesha loogu tegin way ka gaabsadeen iyaguna inay ka hadlaan laakiin waa naxariis darro walaal caawa waxaan idiin sheegaya haddaba dadkan biyamaal axmed baa la yidhaa weligood may dagaalamin marka dagaalkii talyaaniga ay dhulkooda ku xoreynayeen digir iyo milifla isku dayey inuu ka qaado way kari waayeen
jareer weyna isku dayay ogaadeen baa isku dayay marreexaan baa isku dayay hadda imika habar gidir iyo hawiye ayaa raba in ay magaalada markay iyo shabeelada hoose dadkan ka qaxiyaan dadkani waa dadkay noogu jecel dadka isaaq sheegtay koonfurta Soomaaliya imaada meel kale kuma degaan aan dadkan biyamaal axmed ahayn waayo way nagu abtirsadaan waana dad ina jecel aniga igan kula hadlaya ee Cabdulqaadir ah wax kale uma qaban karo laakiin inta ay abaal ii galeen dadka biyamaalka la idhaah ma tirin karo qurbahan wada joognay hooyaday baan xajka keenay hooyaday qof weyn bay ahayd dabeedna aniguna magaalo kalaan ka imanayay airportka waxay isa soo raaceen hooyo biyamaala iyo wiil Cabdiqaadir leedahay oo xajka isku barano isna biyamaala yacnii Hargeysa iska soo raaceen hooyo qof weyn bay ahayd ilaa Hargeysa ilaa airportka iyaga u khidmeynayay dabeedna airportka lagu soo ilaabay inankii Cabdiqaadir ee biyamaal iyo islaantii hooyadii ahayd makaynta gaadhi ka saxaysteen bay jidda dib ugu noqdeen hooyaday bay ka soo kaxeeyeen intii oo dhan bay u khidmeynayeen keliya waxay ugu adeegayeen inay isaaq tahay runtii abaalkay ii galeen ma gudi karo hooyaday markii aan u imid hooyadayoo quruxdaadi yaabto oo nafistay oo sidii inanteedii iyo inankeedii oo kale loogu shaqaynayo ayaan u imid runtii aad iyo aad baan ugu farxay intii aan meesha joognayna inankaa Cabdiqaadir leedhay aniguba si walaaltinimo oo aanan xitaa beesha aan ka soo jeedo aanan ka helin baan ka helay hooyaday in badan bay ayay xajka markii xajku dhamaaday hooyaday way ugu xanuunsatay hooyaday markay ugu xanuunsatay kharashkii ayaa iga go'ay oo waad dareemi kartaa qof dal shisheeye intuu tagay aan cid u joogin qof weynoo weliba deeddii markuu ku xanuunsado oo aan dalkiina garanayn dhibaatada uu leeyahay waad garan kartaa dabeedna waxaan la kulmay waxaan la hadlay qaar aan isku dhownahay oo lambaradoodii laysiiyey sida badanna dadka magaalada ka yimaada dadka magaalada kale oo imaadeen ee aanay aqoon hore isku lahayn ma xidhiidhiyaan lambaradoodii laysiiyey qaar aan isku dhownahay oo isku jilibnahay lambaradii way iga qaban waayeen waxaan soo xasuustay wiil Cabdiraxmaan la yidhaah biyamaal ah oo biyamaal axmed ah oo aanu meel ka wada shaqayn jirnay waxaan ku yidhi saaxiib hooyaday way ugu xanuunsatay xanuunkii wuu ku siiyaaday kharashkiina waa iga go'ay lacag deynaan u baahanahay ilaahay isameeyaan ku dhaartaye siinta way igaga qaalisnayd siduu markiiba ii qaabilay siinta way igaga qaabilsanayd siduu markiiba ii qaabilay imisaad u baahan tahay dibaaba siinii noqotayba imisa ayaad u baahan tahay ayaaba siinii noqotayba markii uu igu yidhi waa dareemi kartaa qof intuu waddan shisheeye tegay qof weyn oo hooyadii ay ku xanuunsatay cid alla cid ula hadla aanay jirin xaalad adag adag oo duruuf adag ay ku qabsatay waa dareemi kartaa oo meel alla meed cuskata aanay jirin u baahday wixii uu dhakhtarka kaga saari lahaa u baahday wixii dawo u siiyo wallaahi billaahi tallaahi maalinta abaalka ii galeen ma ilaawi karo wiilkii Cabdiraxmaan ee biyamaal axmed wuxuu igu yidhi imikada raqam imikada waxaad keentaa lambar aan kuugu soo diro markiiba wuu ii soo diray maalintaasi waxa igaga darnayd waxaad qofka waxaad dareemaysaa wanaagiisa iyo gobonimadiisa maalinta ay dhibaato ku haysato isla markiiba daqiiqada gudahood buu ii soo diray inankii biyamaal ee Cabdiraxmaan hooyaday wixii mataqaanaa adeeg u baahnayd oo dhan baan ku fushaday alxamdulilah dawooyinkeedii wixeedii hooyaday waan soo diray allah raxman raaximiin hadda way dhimatay waddankii baan ku celiyay hooyaday xajkeedii markuu u dhammaaday haddii aanu inankaa Cabdiraxmaan ee biyamaal leedhaa lacagta ii soo diri lahayn runtii waan ku fashilmi lahaa meesha hooyadayna aad iyo aad bay ugu dhibaatoobi lahayd aniga iyo hooyadayba wada badbaadiyey markii aan hooyo aanba bixiyey ayaan inankii ku noqday waan shaqeeyey lacagtii baan shaqeeyey lacagtii markan shaqeeyey baan ku yidhi walaal abaalkaaga ma gudi karo weligay inta nolosha noolahaye intii aad isiisay iyo in kalaba waa tan lacagtaadi iyo hoo baan ku yidhi inankii Cabdiraxmaan ee biyamaal axmed uu iga diiday wuxuu igu yidhi saaxiib ma adigu dayn baad weydiisatay laakiin anigu maadaama ood hooyo soo qaaday nin walaalka iyo in adeerkayana aad tahay oo aan idin jecel haddaad saaqtihiin waxaan niyadan kaa siiyey buu yidhi dayn maahayn anu waa ku siiyey laakiin adigu waan marsiin waayey inuu iga qaato wuxuu igu yidhi ayga ayaa hunqaacadiisa dib u cuna
أن أي يوكل الله من نقول يهدان كاقات الساحبون حنوسنا يا يدعي عبد الرحمن بيمال أحمد أنت تشارع الرق هوية أن بدارو ذا أيسكو كيتيين إنا يدباتيان أو أي نفتو ذا يقوهر تنعي داسو كبدنيا داد كاسي آنيك خاصة نفسيا عبد القادر هام بي أي أبالي يقلين وحي وحا أسمينيين وحوي ولا علينا النهاية إنك بيمالين رشة خسحاق ملو تشوغو كو أركا وحا والله أو بلاه أو طلاه يفردقو ككعا هدي سومالية تهي إيا هدي قربت تهي هدي ملك لتهيبا إنك عبد الرحمن ويقول هرقيسا سومري مركان سوردو في سفي عمبا لي سوردو ويي لكن وحي نسكن نهاية دادكو ما يقانا رشة خسحاق عربانو نهوم بيدان بوري أنقونا قلقا عليا ولا لمانو دين هينا دادك سوا داد نصبا waxay nu ka wadaagnaa deeqsinimada waxay nu ka wadaagnaa maxaa ku raayay soo dhaweynta iyo martida waa dad aad iyo aad ino jecel anigu waxaan ahay nin waayo araga dadka afka Soomaaliga ku hadla nin aanan la dhaqmin ma jiro waxaan ogaaday dadka biyamaal leeyda reer Sheikh Said ka jecel inaan jirin Soomaali marka leeyda Soomaali Maxamed inama jecla hitta kuina la degana ku dhaw anigu waxaan ina jecel oo reemaga caree sheekh saaq marka la soo qaada ilmeeya fadhiga ka kaco madaxa ina saara oo horumarkeen iyo milgadeen iyo sharafteena ku farxa waxaan arkay dadka biyamaalka la ilaahdo run tiim ciigaal marku noola uu difaaci jiray amba afha ku difaaco amba mataqaana dhaqaalaha ku difaacay Allaahay raxmaan raaxmiin waxay galaan iyo waxay gudaan uu yaqaan Maxamed Haaji Ibraahim Ciigaal laakiin intii dambe dadka weynu ilownay dadka biyamaal la yiraahdo inaga inagu abtirsadaan waa dad gobgobi dhashay hawiye si wuxuushnimo abu ula dhaqmay marka hawiye uu samaroon u doodayo ee uu doodayo dhulbahante anaguna waxaanu u doodi doonaa dadka ay dhibaateeyeen ay dulmiyeen hooyada ayayda 80 jirka ah iyey lixda caruur ee lagu gubay inta ay ka bislaanaysay ka murmuureysay walaal qoribay dul haysteen dadka hawiyaha la yiraa maxaan ku dhahay habar gidir la yiraa wuxuushnimada iyo axmaqnimada Cabdiraxmaan waan salaamaya abaal weyn buu igu leeyahay taariikhdana uu iga sheekeyay dadka wax kale lagu madilayo isaaq baa taageertaan iyo khayraadka lagu dilaa waligood cid godob kamay gelin nin waliba uu yaqaana dadka biyamaal hadaad maqasho Soomaali cid ay godob ka galeen ma jirto maalintii alla keenaba waxa lagu gubaa guri hablahoodi baa la kusanayaa dhulkoodi baa la baabiinayaa sidaasay ka dhigeen waa xasuuq qarsoon warbaahin looma ogola cid uma hadasho cid caawisa ma jirto dhinacan waxa ka xiga ogaadeen dhinacan mareexaan dhinacan habar gidir dhexdii bay galeen haddana way ku mitideen dhulkoodii oo waa la mari laayay dadka maanta waxba uma qaban karo maalinta maalin ay gaga adkayd ma jirin inanka Cabdiraxmaan la yiraa wallahi abaalka uu ii galay iyo inanka Cabdiqaadir la yiraa Cabdiqaadir waan salaamayaa Cabdiraxmaan waan salaamayaa maanta abaalkii maalinta ii galay uma geli karo inanka abtigi anagoo qurbaha wada joogna ayaa lay soo sheegay qolo habar gidir oo sacada ayaa intay qafaasheen oo gaalka ayaa ka qabteen ayaa xabsiga ku xireen xabsiga markay ku xireen habeenimada intay xabsiga ugu dhaceen bay isagoo nool kala baxeen intay god qaar ka dambe ugu rideen ayaa isagoo nool qaar ka sara haraga ka saareen wuxuushnimada iyo axmaqnimada dadkaas ay ula dhaqmayaan dadka Soomaali oo dhan baa gabay warbaahinta hadaba waxaan idin sheegayaa koonfurta Soomaaliya hawiye BBC iyo VOA duma soo qaada inta Amazon ka dishay waxa Cabdi Malik Muuse Cultoon maalinta Muqdisho tagay wuxuu soo dhigay Facebook baraha bulshada inaan inta reerkoodii madfac ku dhacay kaliyeed ka soo hadhay iyadina lagu hagoeyeen baa la soo dhigay inta jeer ee ay madfac lagu dhuftay ee hawiye siduu doono u galay ciidaas ay ka badan tahay walaal dalka dadka ah loo gurmado dadkaas waa dad nasaba waa dad walaalaheena waa dadina jecel wallahi billahi tallahi anigu wax kale u qaban maayo laakiin life-kaasaan ayaan ummada ugu soo bandhigayaa dhibaatada meesha shabeelada hoose ka socota xasuuqa loo geysanayo darxumada iyo dhibta meesha laga wado maanta ninka koonfur jooga ee ku raahda Soomaaliya waa walaalo iyo ma taqaanaa wanaag nabad baa jirta
ومقدشو يقرأوا يكسما يماشى النبتة كشرته ذات كاردي باتذا لغوها هي يدر حمدا أي كشران إلى هي أبوكو كينية رش شخص حق وحن وباقي يعني قافقي ساق قهلايا مال خستو أو أتشوكتان الدنك ذات كبي مال ليلا بي مال أحمد ما ها قبويني يو ساق بانو يا عرب بانو نح ذات كبي مال ليلا وادد إن تشعلو إنه قابتر سده gab iyo gaashaan bay nooga baahan yihiin hadii aad wax kale aydaan tareyn afka ku difaac wax kale hadaydaan u qabanin meel kasto oo dadka biyamaal la yiraahdo biyamaal axmed la yiraahdo idin ku imaataana fadhiga uga kaca waa gob gobi dhashay meesha isaaq joogan mooyaan meel kale na adduunka kama tagaan oo walaahi meesha isra sheekh saxaq joogan mooyaan meel kale kama tagaan qurbaha aan joogo ninka biyamaal axmed waxa uu soo haybsadaa ninka reer sheekh saxa galgacalka iyo walaalnimada uu qabo hadaba waxaan ku soo noqonayaa barnaamijkii dadka waxa sidaa u galaya waa hawiye suxufiyiintooda waad aragtay markay wareysanayaan siyaasiyiinteena marka ay leeyihiin maxaa ku dhaayay dad awdal state iyo khatume state baad sidaa yeesheen dulmiga meesha ka jira daarood baa indhaha ka qarsaday hawiya indhaha ka qarsaday digir iyo milifla indhaha ka qarsaday wax alla waxa koonfur jooga halkay maanta ka qudhuntay ka kicilaayihiin waa dadka shabeellada hoose dega dadka shabeellada hoose dega maalin walba amison baa bas yaroo caasiya kaara marsiinaysa maalin walba amison baa madaafiic la dhacaysa wax kalena maaha al-shabaab baa lagu shaambadaya walaalayaal maanta waxa barnaamijkan igu kalifay xaqiiqada dhabta ee ka jirta xasuuqa haddii afweyne iyo dowladdii siyaad barre haddii afweyne iyo dowladdii siyaad barre ay inagayna dhibaataysay hawiyana waxa uu si wuxuushnimo ah oo arxandarra ah oo cadownimo ah oo axmaqnimo ah oo islaamnimada ka baxsan ula dhaqmay dadka shabeellada hoose dega waxaan idin barayaa haddaba warbaahintoodaan idin barayaa inay cunsuriyiin yihiin inay qabiilaystayaal yihiin inay dad uskago oo cadowga oo axmaqiina yihiin baan idin barayaaye su-aal baan idin weydiinayaaye dad maanta shabeellada hoose cid ka hadlaysa miyaad aragteen maalin walba waa lagu xasuuqaa waa lagu dilaa weli warbaahin ka hadal haysa miyaad maqashay b b cda ma ka maqashay v o eda ma ka maqashay haddana dagaalka ka socda iyo xasuuqa meeshaa ka socda iyo dulmiga iyo dhibaatada meeshaa tala ilaahayaa buu ku keenay biyamaal waxaan leeyahay axmed waad guulaysanaysaan xaaqinka ayaa dhammaadee dhulku ma dhammaado dhulkuna waa dhulkiinnii shabeellada hoose idinkaa leh xaq u leh cidna weligiin maydaan dulmiyin dagaal maydaan gelin culimaad tihiin hawiya waxba idinka qaadi maayo cid kalena waxba idinka qaadi mayso caalamkana waanu usoo bandhigaynaa dhibaatada laydinku hayo iyo xasuuqa iyo axmaqnimada ayaanu leenahay waa wax laga xumaado waa wax laga damqado waa wax laga yaqyaqsoodo waa wax damiirku diido sida dadkaa loola dhaqmay soomaaliya oo dhan baa walaal indhaha ka qarsatay anagu indhaha ka qarsan mayno fartaanu ku fiiqi dugaagnimada iyo waraabanimada iyo dalqaladnimada hawiyahan idin barayaa ragga intay suudhar soo xidhaan doodaha soo fadhiista ee iska dhiga dad cadaalada dad dimuqraadiya waxaasaa u qarsoon maanta ka dambow nin hawiya hadduu ku dhahdo dimuqraati baana iyo cadaalad baan nin daaroodi hadduu ku dhahdo cadaalad baana oo dimuqraati baa ha ka dhagaysanin ha ka dhagaysanin waxa ay rabaan waa dhulballaarsi weeye hadday islaam yihiin oo ay in uun damqanayaan dadkaas sida loo gelaya ka hadli lahaay haddii hawiya uu xasuuqayu dhibaatoonayo daarood baa ka hadli lahaa sawirka saxda ah ee wuxuushnimada ah ee axmaqnimada ee yaalla meeshaan maanta idin tusaya somalilan waa dimuqraadiyad samaroonna ma xasuuqno guryana kuma gubno dhulkoodana kumaynaan duulinoo ma haysanno hartina sidoo kale nabad bay ku nool yihiin kaarana lama dhacno gurina kuma gubno sawirka meesha yaal baa kaasa haddaba nin hawiya hadduu ku dhahda somalilan waa cunsuriyiin oo ma taqaanaa waa dad baad dulmiyaysaan shabeellada hoose maxaad ka samayseen undha juuq ku odhan maayo waxa uu og yahay maraykan bay u dalbadeen amison bay u dalbadeen
waxay u dalbadeen shaarkii dawladda ay ku baabiyeen ninka taliyaha IMT Xasan Sheekh Maxamuud Jooge, nin hawiyaha nabad sugidda ahaa oo ciidamada militariga haystay. Waxaa loogu talagalay dadka in magacooda ifka laga tartaro sideen, waxaa lagu dilayna waa khayraadka weey. Waxaan idin kala dardaarmayaa walaalayaal, dadka biyamaalka la yidhaahdo, aniga rag badan baanu ayaanu meel ku wada kulannay, niman biyamaala, niman samaroona, niman daarooda iyo niman hawiya iskugu jira, intii kala dhinacba iga mareen. Markii ugu horreysay nimankaa maqlay ahayd biyamaal, nimankaa biyamaal baa ila saftay, war nimankan waa ree koo fure, maxay adiga kuu difaacayaan? Aniga isweydiiyeyba maxay kuu difaacayaan? Haddana qoladii kale xitaa kuwiinala deganaana dhinacba iga mareen. Waxa ila saftay oo i difaacay dadka biyamaal axmed la yidhaahdo. Beri dambaan haddana arkay niman dhalinyar oo biyamaala oonu meel ka wada shaqaynaynay, wallaahi anay garab istaageen. Wixii baan daraasad ku sameeyey waxaan ogaaday dadka biyamaalkii inayna jecel yihiin oo walaalaheen yihiin, inoo damqadaan jiirku inoo damqado. Wax jiraba waxbaa jira, taariikh baa meesha jirta. War carab carab iyo waxaan intaynu iska dayno dadka biyamaalka idhaah aynu ogaano. Wax kale haddaydaan ugu qabanayn, qurbaha markay idinku yimaadaan dadka ha idinka soconaadaan, dadka ha idinka soconaadaan. Iyaguba waxa mucaaridkaynugu ah, waxa mucaaridkaynugu ah ee cadowgaynugu abay buunbuuniyaane, adiga kan ku jecel ee walaalkaa ee dhiiggaaga ee ku garab taagan maxaad u sheegi weydeed u buunbuunin weyd? Inaynaan caqli lahayn oo siyaasad aynaan lahayn ayay taasi caddaynaysaa. Maanta laga bilaabo sida iyaguba u buunbuuninayaan cadowgeen iyo mucaaridkeen, waxaynu buunbuunin doonaa dadka xaqdarrada ay ku dhibaataynayaan, ay dhulkoodii ku haystaan. Hawiyana mid baa leh, hawiyana mid baa leh. Hawiyo waxaan leeyahay, hawiyo sawirkiina anagu waa naqaanaana maqaldi kartaa. Daarood iska dhiciya, gaalkacayo xoreysta oo Muqdisho xoreysta oo mudug xoreysta oo dadkan masaakiinta ee aad amisoom iyo u adeegsanaysaan iyo maxaan ku dhahayay shaarka dawladda, dhulka ilaan ma lihile? Marka maadaa leh hawiyo, marka maadaa leh? Maxaad masaakiintan ugu xasuuqaysaad guryaha ugu gubaysaa? Dumarka uur kale ayaa caloosha ka soo ridaanoo wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Meeshaa dhibaatada taalla haddaad aragto waad muraaradilaacaysaa. Biyamaal Axmed waa dad walaalaheenna, hadda laga bilaabana waynu garab istaageynaa. Soomaalilan ha imaadaan, qurbaha meel walood ku aragtaan ku soo dhaweysta. Waa dadkeennii, cid walba iyaga ay naga jecel. Waxa aynu bilaabaynaa sheekada ay wadaan baynu bilaabaynaa nin kaloo, nin dambe oo hawiye ah iyo nin daarood oo dambeeyaanu ka odhanin cunsuri baad tahay iyo waxbaad xasuuqtay iyo waxbaad kanaysay. Waxay meesha ka samaynayaan haddaad aragto waad murar dilaacaysa. Weliba inta ka sii qarsoon baa jirta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa waqti barnaamijka dadka biyamaal ka aamusi maayo waan soo bandhigayaa. Inta dhibaato barnaamijyo badan baan ayaan u diyaarinayaa. Waxaynu geli doonaa heesta aan kaga baxo Maxamed Siciid B K, heestaas aan kaga baxayaa. Biyamaal guul baa la yeeshay. Biyamaal waa guuleysanayaa. Biyamaal Axmed waa guuleysanayaa, iyaguna ha midoobaan. Biyamaal Suure Qubays ha midoobaan oo cadowgooga ha midoobaan. Waad guuleysanaysaan marka idinkaa leh.
iyo maal way guuleysanayaan. صح وي يا احمد هيبي بيمال احمد هلو قادو بيمال احمد بيمال احمد هلو قادو بيمال احمد وردتك هاي نوغانو وردت اوكا راقاي وحتى هاي بوقيقيو بذنكيو تشيركيغان تو اله كبيرو دعانكو سغلاي بورچيلي قد نور كارغاي وحتى هي بوغيغي بدنكي تشيركايغان تويلا كبيرو تعكو تري بورچيلي باي aboy kubokorey kubokorey aboy kubokorey nasib farxadliyo awada ana ada side qadare markan ku dhalaya abadare markan ku dhalaya bo تيب برخد ليو عودا فحنا لا ذا سيدوس ها ها مروان تقال كي قبوبابا لقلي صحفين ري سومالي لانا ايا سيهو سهانا وسو قدبين تونا ديباتة دتت كايستا تي ماني كبربار هدها tabiga qofka loogu bogo fuday puriya kubaro waqtigu maalay dulqaad ha kubaro waqtigu kubaro istambaati maalay kubar baahitaha dabriga qofka loogu bogo fuday buriyaatiye maalay ha ku baro waqtigu maalay dulqaad ha ku baro waqtigu wardadka biyamaal la garab istaago wardadka biyamaal axmed loo hiiliyo mooryaan baa hashacada wee in yaro xaraabada aynu galeynaa waxaanu qiimeynaynaa hees Soomaaliland waxaan ku soo gabagabeynayaa heesta reer xamarka iyo hees reer Soomaaliland aan qiimeynaynaa naagtan waxaa la dhaa la kaxaaji wacays kana alterza la yiraahdaa futada siday ugu niikinayaan eega dadkaas ragood iyo dumarkooda lama kala yaqaano waxaa un baa ku faanaya ka war
فتاداي دغله فتاداي دغله والله والله كي حاجي والله كي حاجي تيلا لها وي فتاداي دغله فتاداي دغله فتاداي دغله واخا ام باهس كوغو فاناي كوور رانيكو aadiyad baan idin salaamayaa heesta maxamed saciid bk labada heesood isku qiimeeyay idinku barnaamijkana waan ka baxaya waa idin salaamayaa kasare manka galgacal hanku kuma qabo kaydki kuma lihid qalbiga wayahay wayahay ballika nimanka waxaa ka soo dacwooday caawa barnaamijka kalaan galaya waxaa ka soo dacwooday hindiya ka soo dacwootay heesihii hindiyana beerkay ka laageen waxaa la yidhi baqal farta la daaqday faras base moodaa waxay sameeyeen sidii ay fii hindiga u daawanayeen unbay hindigii ismoodeen shaaruf khaan iyo badii liida unbay wada dhinac yaaceen bal ninkani la daawada shirkadii bollywood baa ka soo dacwootay waa intaa yara qosolkaa waa idinkaga baxaya ilaa hindigii bay beerka ka laageena kufsadeen waa adiga arkaya sadkayga adaa ah sacabka isaar waa wada nooca wax waqtigaa nugu yar waa kuwa waa sadkaygana ay saar shirkadii bollywood baa ka soo dacwootay oo heesihii hereti bay beerka ka wada laageen waa waxa weeye waa baqal farta la daaqdaa faras base mooda waxaa leenahay hindigiina iyo ninkadiina ku ekaada xidigaha geeska kama hadli kartaan cunsuriyiin baa tihiin waraa baa tihiin dugaag baa tihiin shabeellada hoose dadkii deganaa waa dhammayseen islaam ma matashaan somalilan mar dambe waxa ka sheegina habeen dambe qiimeyn baanu samayn doonaa heeseheenna iyo waxaas hadday mar dambe hadlaana beerkaa laga laagaya aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan idinkula dardaarmayaa
dadka biyama la ira dir shabeelada hoose dega ee ina jacel meel kasto aad ku aragtaan waa inaad madaxa saarataan siyaasadii weyn siyaasad qabobeyd baynu bilaabaynaa iyaguba mucaaridkeenna ayay buunbuuniyaan lacag ku fangareeyaan farmaajo xidigaha geeska siduu u baabiyo $200,000 buu yurub geenyay iyo duldhigay iyo hodan cabdiraxmaan iyo waxay rabeen inay sameeyaan dallad isku jirta oo suxufiyiin iyo abwaaniin iyo fanaaniin oo keen lagu duminayo si markaa dhalinyarta iyo shacabka loo mujahabaabiyo dagaal adag baa inagu socda inaguna wax alla wixii mucaaridku ah iyo wixii ay dhibaateeyeen iyo dadkay xasuuqeen baynu soo bandhigaynaa waynu soo dhoweynaynaa soomaaliland ha imaataan xilal ha loo magacaabo banaadiriga shabeellada hoose dadka dega dad badan oo ina jecel baa jira markaa khaasatan dadka biyamaal la yidhaa si dhabaha loo garab istaago aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wallaahi dadkaa walaal sida loola dhaqmaya haddaad aragtay inagu reer sheekh sacaaq haddaynu nahay itoobiya berigii aynu ka helnay bays meel walba way ka mareen meel walba way ka mareen shabeellada hoose haddaad aragto barnaamij gaaraan kasoo diyaarin doonaa sida loo galay iyo sida loo baabiiyey dadkaa shabeellada hoose dega hawiyad dambe miyaad la hadli doontaa dadka waxaa samaynaya aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.